ninkan idii muuqanaya waa ninka hooyadiisku dilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Gacantiisa waxaa ka muuqda dhiigga hooyadii sida ay sheegeen saraakiisha wareysanaysa. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay in ninkan aysan ka muuqan wax walwal ah ama walbahaar ah oo la xiriira in uu hooyadiis dil u geystay. Magaciisa saxda ah waa Xasan Cabdullaahi Cabdi Shire. Waxaa laga keenay waddanka Denmark oo muddo dheer uu ku noolaa. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Cudbi Maxamed Cumar, laakiin magaca ay ku joogtay waddanka Denmark waxa uu ku sheegay Xaliimo Maxamed Cumar. Hooyadiis ayaa ka soo kaxaysay waddanka Denmark waxaana ay keentay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ay doonaysay in wiilkeeda ay u hesho dhaqan celin. Sidoo kalena qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen in hooyadu ay qorsheynaysay in wiilkan halkaasi muddo lagu hayo gabar loo doono, isla markaana xaaladiisa caafimaad halkaasi lagu baxnaaniyo dhaqan celinna loogu sameeyo. لكن يوروب ما قاعد نبيع فوقك امن سته اهم حاجه هم وقت عادي مره انا وصر قانسن وادي اد وصر قانسن يعني من جديد هو معالي اذا مرك لا دمت كل السنين صوتني كم يوم بدل انا انت مهم كانت تحسس كاس كاس كنت اريد كاس الدمبي سوقني لا لا الدمبي واحد كل واقع عن قاضي محل اذا مره نن حبس كب لقيستي صح سلسله سلسله روتين كم انت كب لقيستي زي يا ربي صح يا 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 لو الدمبي وين واحد كل واحد محل واحد تقوم له انجليزي يا جوتو سمري انا اسس قبل شيء حسن عبد الله حسن عبد الله حسن عبد الله عبد الشري حسن عبد الله عبد الشري نورا محمد انا مقعد هو يا مقعد عبد محمد عمر عبد محمد عمر لكن حق وحي بوجه حليم محمد عمر بس برتي الكفره